sida la wada socotaanba doorashooyinka aqalka hoose ayaa ka socda deegaano ka mid a maamul goboleedyada dalka gaar ahaan magaalooyinka baydhabo iyo dhuusamareeb waxaana maanta magaalada baydhabo lagu doortay ilaa 4 kursi oo ka mid a kuraasta aqalka hoose kursi cabasho ay ka taagneed oo uu cabasho ka gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaana ka mid a kuraasta la doortay iyadoo uu ku soo baxay maxamed cali xasan oo ah wasiirka howlaha guud ee maamul goboleedka koonfur galbeed sheekh aadan madoobe ayaa mar kalesna dib u soo laabtay waxaana weli taagan cabashooyinka ku saabsan doorashooyinka golaha shacabka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in ay hakiyeen ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga sumadiisu tahay 67 waa hoob 67 kaasi oo uu ku soo baxay kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda soomaaliya yaasiin fari guud ahaan cabashooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan iyo midooda musharaxiinta ayaana weli taagan arrimahan ayaan eegi doonaa waxaa khadka toos ugu jira ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cabdiweli maxamed cali gaas cabdiweli waa ku soo dhoweynayaa marka hore intaa kadib sideed u aragtaa qaabka ay ku bilaabmeen doorashooyinka aqalka hoose ee dalka waa mahadsantahay cabdullahi dalwaadin salaam iyo idinka iyo bahda universal iyo dadka dadweynaha soomaalida dhegeysanaya meel bay joogaanba wallahi walaal adig ilama qurux badan si wax ku bilowdeen haddana yani ma bilaabane waxay si xun u bilowdeen ugu bilowdeen markii la doonanayo aqalka sare waa la socoto in badiba dowlad goboleedyadu inaysan si saxa iyo sidii la rabay midna aysan u qaban doorashada iyada ah laakiin dadku waxay lahaayeen dabcan madaxweyneyaashu ayagaa xaq u leh soo magacaabidda dadka tartanka ka qaybgalaya marka kuraasuna waa iska yareeda 54 kursi bay ahayd marka dadku waxay ku shafqaboobaayeen oo islahaayeen waxaa taas mataqaanida beddelkeeda si wanaagsan u dhici doona doorashada aqalka hoose maadaama ay gacanta ugu jirto beelaha iyo isimada iyo ururada bulshada marka iyadiina waxaad moodaa tabtii ay martay aqalkii sare inay tanina ay hadda ay daba socoto ayaad moodaa marka runtii ilama qurux badna sida wax ku bilowdeen weli kuraas badan hadda lama dooran waxaa umalaynaya waxaan 20 kursi dhammayn baa hadda kolley la doortaan ka yar baan umalaynayaa marka waxay ila tahay waqti la daba qaban karaa la joogaa haddaan laakiin wax isbedelin oo sida hadda ay wax ku bilowdaan wax ku socdaan aniga waxay ila tahay arrintaas ma qurux badna weji kale ayayna yeelan doontaa oo aad u xun ma garata way eedda cabashooyinkan imaanaya in doorashadu ay sidan u ekaato oo bilowgeediiba laga qayliyo yaa iska leh runtii anigu eedda yani waa la wada leeyahay mas-uuliyiinta dalka joogta oo dhan baa wada leh laakiin waa eedda waa loo kala badan yahay anigu eedda u badan waxaan saarayaa nimanka hadda gacanta ku haya bahasha oo ah dowlad goboleedyada madaxdooda kuwa hadda bilaabay sida xun u bilaabay gaar ahaan kuwa soo socda ay qaabka ay wax u bilaabi doonaan weli ilaa hadda mahayno mana garanayno hadda iyaguna wadadaa raacaan dee way lamid bay noqonayaan eedda kale oo runtii weyn waxaa iska le ra-iisul wasaaraha sababtoo ah ra-iisul wasaaraha isaga ayaa mas-uuliyaddaa qaatay isagaa lagu ogaa isagaa loo xil saaray isagaa kalsoonida badan inta badan ee shacabku ay saareen ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama shacabku ha noqdaan ama midooda musharaxiintu ha noqdaan dhammaantood dadka dhan isagay u hanweynaayeen inuu arrintaas wax ka bedeli doono maadaama uusan tartamana ahaynna kalsooni badan la siiyey oo la rebay inuu hadda legasigiisa ku muujiyo inuu doorasho xor ah oo xalaal ah ilaan yani uu ku cusubaya saaxadda siyaasadda laakiin mustaqbal siyaasadeed buu leeyahay oo berito uu dhigaal samaysto dhigaalkaasoo dee berito u aayo laakiin hadda waxaad moodaa inuu arrintaas uusan ku baraarugsanayn ama ma garanayo ula kacla u sameynayaa ama waxay doontaa ka noqoto amase garash xuka amaka ka noqote anigu waxaas leeyahay dhaliil weyn ayaa dadku usoo jeedinaya ra-iisul wasaaraha marka waxay ila tahay hadduuba taad sheegaysaan uu maanta la shiray midooda musharaxiinta waxaan rajaynaynaa inuu hawshaasi uu wadada ee tooskaa kusoo rido
dadaalna muujiyo, daacadnimona muujiyo, taariikhda dambe iyo aayaha Soomaaliyeedba uu mataqaana u dadaalo insha Allah. way markaad eegto marka hadda sida ay ku bilaawdeen doorashooyinka aqalka hoose, haddii ay sidan kusii socdaan, saameyn ma ku yeelan kartaa doorashada madaxweynaha ee dalka? Dabcan de way muuqataa saameyn madaxweyne kasoo kow, yani dabcan horta badanaaba sida la isu saarto oo wax loo dhigto waxaad moodaa marar qaarkood inaysan usoo baxnin. Marka madaxtinimaduna kor bay ka xukumantahay, samada ay ka xukuman tahay, ninkii Ilaahay u gartaana noqon doona. Laakiin waxaa fiican iyadoo mar walbaaba qofku calafkiisa helayo oo wixii Ilaahay u qoray uusan dhaafaynin. Waxaa aniga ila quman in wadada saxda loo qaado. Dabcan wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, marna wadiiqa xun baad u maraysaa, marna wadiiqa fiican. Marka wadiiqada fiican loo maro ayaa fiican. Marka waxay ku dambeynaysaa, waxay ila tahay aniga waxaan wanaagsanayn, sababtoo ah waxaa la rabaa doorashadu inay tahay credible, mid ah oo dadku ay aaminsan yihiin in doorasho run ay dhacayso, inay legitimate tahay oo dadku ay siinayaan kalsoonidooda oo ay leeyihiin waa sax, mataqaanaa oo waa sharciyan sidii loo rabay u dhacday, iyo midda kale waliba aad dadku acceptability oo dadku inay aqbalaan in doorasho sax ay dhacday. Inta haddii aasa dadku aysan aaminin oo aaminaa doorashadani inay tahay doorasho la boobay, doorasho aan sax ahayn, doorasho xildhibaanada soo baxay aysan sax ahayn, madaxweynaha doorayaan aysan sax ahayn, ergada wax soo daranaysa tii saxda aysan ahayn, odayga dhaqanka oo wax soo mataqaanaa ergada qoraya uusan kii saxa ahayn, yacni waxaasoo dhan haddii dadku isku dardarsadaan, de kalsooni darra imaanaysa. Haddii kalsooni darra bulsha timaadana wax walbaad filan kartaa. Marka meel fiican kuma socoto. Midowga musharaxiintu waxay sheegeen inaanay aqbali doonin sida ay u socdaan doorashooyinkan ka bilowda deegaano ka mid a maamul goboleedyada dalka. Ma laga yaabaa shararayna leeyihiin sidaad la socoto oo baalmihii u dambeeyey ay lahaayeen, ma laga yaabaa in arintan haddii ay sii socoto inay caqabad hor leh ay dhaliso oo xitaa ay suuragal tahay in gacan ka hadal ay sababto? Waa suurtagal. Mida kale gacan ka hadal inta laga baaqsan karin laga baaqsadaa fiican. Oo dee hadda dagaal Soomaaliya oo inuu ka dhaco oo hadda la dagaalamo oo shido cusub timaado, waxay ila tahay caqliga saliimka ahi wuxuu noo sheegay inaysan wax sax ahayn. Dagaal waa kasoo daalay, dadkuna waa soo kabanaya. Marka anigu marna ku talinmayo dagaal iyo dirirtoona, laakiin midowga musharaxiinta dhaliishooda ay leeyihiin runtii anigu waa dhaliilaya, sababtoo ah waxa weeye yani marna ma hambalyeyn kartid, marna ma diidi kartid. Marka waxaan rabaa timahooda inuu dhan wada xirmo oo wixii khalad ah ay diidaan oo ah mataqaanaa regardless ama aqalka sare ha noqdo ama aqalka hoose ha noqdo ama saaxiibka ha kusoo baxa isku soo bixin, wixii khaldan waa khaldan yihiin. Marka fikirka ah dadka soo baxayaahi dadku ma xumee brosaska xun, haddii brosasku xun yahay qofka kusoo baxana waa xun yahay. Marka waxaa la rabaa in ay consistent ahaadaan, aragtidoodu ay tahay mid consistent ah oo mar walbaaba dhanka wanaagsan inay ka hadlaan ba loo baahan yahay. Laakiin anigu ku talin mayo, aniga tala haddii la weydiinayo runtii waxaan ku talin lahaa in doorashadan la hakiyo ilaa intii muddo bil ah ama 2 bilood ah, sababtoo ah dalka waxaa ka jirta abaar aad u xun oo dadka ay dhimanayaan min waqooyi ilaa koonfur. Marka in effortka iyo dhaqaalaha loo jeediyo dadka in la badbaadiyo, midda koowaad. Inta la hakiyay doorashadaasna yani fursad bay noqonaysaa wixii khaldan lagu sixi karo oo la iska arki karo oo lagu dejin karay arrinta oo lagaga baaqsan karo gacan ka hadal iyo dagaal iyo shido hor leh. Marka arona anigu taladaydu maanta waxa weeye hala hakiya doorashada muddo bil ah, maybe ugu badnaan 2 bilood, ha loo jeesto dadka in la badbaadiyo abaaruhu ay waxyeeleeyeen dhaqaalaha iyo effortka iyo siyaasadda halka ha loo jeediyo. Intaasna kolley waqti wax badan buu xalinayaa inta arrinta lagu guda jirana hala soxo brososka, ayaan aru oran lahaa. Marka waxaad leedahay midowga musharaxiinta markay rabaan
inay markay arkaan inay soo baxeen shakhsiyaad iyaga u dhawna way taageerayaan, marka kale dad kale arkaan way diidayaan iyagu ma fiirinayaan prosesska. Maya de barsaskii aad u jeedad wuxuu yahay oo maala wixii ka dhacay doorashada gobolada waqooyi dad af duuban qof la dooranayo oo aan garanay wuxuu yahay kuwii ka dhacay dowlad goboleedyada laftigooda aqalka sare oo u jeedid waxay ahaayeen inay qaabkii usoo baxayeen ayay hambalyeynayeen wax saxan aniga lama aha. marka dee yani marna ma diidi kartaan marna ma yeeli kartaan moogtahay. marka anugu waan taageersanahay fikirkooda ah inay ka hor yimaadaan brosaska khaldan iyo qaabka waxu socdaan yani waa yani fikir wanaagsan weeye inay kasoo horjeestaan oo wax saxa u doodaan, laakiin waxaan rabaa consistency looga baahan yahay ma garatay, oo waxaa la rabaa in ay kulligood isku aragti yihiin. haddii hal aragti wada leeyihiinna waxaa la rabaa dhanka kale in ay haddana aragtidoodu ay tahay mid consistent oho mar walbaaba dhanka saxa ah, ama saaxiibka ha soo baxo ama soo bixin mid kaasoo horjeeda. haddii mid kaasoo horjeeda si saxa loo doorto, si saxa loo doortay, haddii ma adiga aad saaxiib tihiin oo aad cod ka firayso uu suxun kusoo baxo, suxun buu kusoo baxay. marka waxaa la rabaa kolay hadda doorashadu sida aan leeyahay dabaqabad bay leedahay magaratay. marka hala daba qabtaan leenahay. dadka hadda ka cabanaya doorashadan oo sheegaya in lagu tagrifalay awooddii dastuuriga u lahaa inuu tartamo waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee maxamed sheekh cusmaan juwaare iyo siyaasiyiin kale, aragtiya qaar ayaa jirta oo bulshada isdhaafsanayaan oo ah in doorashooyinkii 2016-ka sidan oo kale loo boobo kuraasta qaar, haddana sidii oo kale ay socoto, xilli kasta oo ay doorashooyin noocaana yimaadaanna ay caqabadahan u imaan doonaan. ma wax isku eg ayaa kuu muuqda markaad eegto doorashooyinka hore dhacay iyo xaaladihii kala duwanaa ee dalku uu soo maray iyo hadda wax taagan? maya walaal, horta waxa weeye garan lay leedahay waxa weeye horta qof kasta oo Soomaaliya ama ha ahaado jawaari ama ha ahaado qof kaleo aan la aqoono oo bulsho aysan aqoonin, dadku waa isku xuquuq. dabcan jawaari oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyay weeye, ixtiraamkiisuu leeyahay, sharaf bayna u taan umaranaya Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyaba inuu baarlamaanka ka mid noqdo, waxay tahay karaami u noqonaysaa ma garatay, khibradiisa, aragtidiisa, oday degan oo Soomaaliyeed wanaagsan weeye. runta anigu aan aad iyo aad mataqaanaa aan u kalsoonahay inuu wax wanaagsan kusoo biirin karo baarlamaanka, laakiin qof kastoo Soomaali ah ama isaga ha noqdo ama kuwo kale hadda la dhacay oo booskoodii qaab sharci darro ah yani loo maareeyey ha noqdaane, dad xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan oo ay jeediyaan fikirkooda iyo mataqaanaa iyo cabashadooda. middan ah marka su-aasha iga dambeysay ah dabcan horaa qof kastaa uu dhibaato u geystay 2016-kii oo jawaari oo kale lagu eedeynayo rididdii Cabdi Faarax 2016-kii aqalka sare saan u qabanay waa la socotaa. runtii tartan fiican baa ka dhacay majority-ga gobolada. Kismaayo wixii ka dhacay waad ogeyd, rag odayaalaho waaweyn ba kuraastu waayey, Puntland waad ogeyd, gobolada kale sidoo kale. aqalka sare si u dhacday waad xasuusataa, aqalka hoosena dabcan way jireen khaldaad dhacdhacay way jireen, laakiin de scale-ka hadda waxu socdaan qaabka hadda waxu socdaan waa kaafi kala dheeri weeye, wax isu dhow maadeen fahmti. midda kale doorasho piecemeal ah oo 4 kursiba mar la qabanayo, ujeedadu maxay tahay? waad ujeeda waxa weeye waa yani fursad baan raadinayaa wax lagu mataqaana lagu khaldo oo wax lagu dhaco oo maaragtay wax lagu kala sooco oo wax lagu kala doorto. marka doorashadu waxay ahayd inay waqti isku mida waddanka ka bilaabato, hal marna ay wada dhammaato ama ha socoto shan beri ama 2 beri ama 3 beri ugu badnaan kuraasa lagu qabto, saasna doorashadu kusoo baxday ahayd. laakiin xaada socdaa doorasho laguma sheegi karo. kuraasta aqalka sare ayaa waxay qaadatay 3-4 bilood, tii kale hadda misay qaadanaysaa way saadi ku socoto. sidaad hadda markaad eegto sida hadda doorashooyinkuna ay ku qabsoomayaan oo dabcan aad daliil ay soo leedahay, waxay ahayd sidaan si ka wanaagsan inay ku bilaabaan. waxaa lagu qabtay doorashooyinka Muqdisho oo kuraasta gobolada waqooyi qaarkood lagu doortay,
baydhabo iyo sidoo kale dhuusamareeb markaad eegto dadka soo baxay iyo sida doorashada ay u dhacday ma waxaa kuu muuqda wax saameyn ah oo madaxda dowladda federaalka hadda jirta ay ku leeyihiin natiijada doorashooyinkan soo baxay? Adan anigu dadka kama warqabo, hoos kama warqabo waxa dadka ay dowladdu kala wadato, waxa Billa Soomaaliya wadato, waxa mudug musharixiintu ay wataan, waxa prime ministerku wato. Anigu shaqsiyaadkaas anigu ma aqaano sida daacadnimadooda iyo rabitaankooda meesha uu jiro anigu ma garanayo, taasna anigu kama hadli karo. Laakiin waxaan ka hadli karaa waxa weeye un keli ah prosesku inuusan si saxa u bilaaban, aqalka sarena si saxa uma bilaaban oo loogama soo bixin. Kan hadda socdaana proses saxa kuma bilaaban, umana eka mid ku dhammaanay proses saxa. Intaasun baan sheegi karaa, laakiin heblayay la jirtaa, ma farmaajay la jirtaa, ma xasan sheekhaba la jirtaa, intaa anigu kama jawaab karo, mana garan karo, mana aqaan dadkan. Madaxweynaha Puntland ayaad soo noqotay Cabdiweli, dekedda garacad oo muddo dhismaheedu socday ayaa markabkii ugu horreeyay kusoo xirtay iyada oo dad badan ay soo dhaweeyeen arrintaasi. Dhinaca kalena Boosaaso oo iyana ah magaalo dekad leh magaalada ganacsiga Puntland ah xiisad ayaa ka taagan arrimahan, sideed u aragtaa? Waan bogaadinayaa dekadda garacad horumarkeeda bilowgeeda waxbaan ka ogaa, haddana meel fiican bay maraysaa. Waan uhambalaynayaa dekad Soomaaliyeed weeye, Puntland keliya malaha, dekaddu dekad Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliyeed badan baana maal gashaday. Marka waan hambalaynayaa, hambalyaaga leeyahay hawshuna dee weli ma dhammaane, waa bilow, waan guul ay ku dhammaataan rajeynaya. Arrinta Boosaaso ka jirta waxaan rajeynayaa inay systemi ku dhammaato, Puntland mar walbaaba oo qalalaas uu ka bilowdo. Aniga waqtigaygiina waxyaabaa noocaasi wayna soo maray, wayna jiraan. Mar walbana waxay ku dhammaan jirtay nabadgeli iyo si salmi ah ayay mar walba ku dhammaan jirtay. Marka kolay dadkii iga fara dhuudhuban baa gacanta kula jira oo gacanta ku haya. Waxaan rajaynayaa, anu baaq nabadeed baan u dirayaa, in arrintaasi si salmi ah ku dhammaato, dagaalna inta laga baaqsan kara laga baaqsado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu kaasi ahaa oo qadka isagoo oo toos ugu jira waddanka Mareykanka. Iyo warramiye aad baad u maasantahay ra-iisul wasaarihii.